munaasabad isugu jirta wacyigelin iyo ka hadalka dhibaatada boobka lagu hayo dhulka dugsiga hoyga xamar ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka hoyga xamar agagarka madaxtooyadii hore Cabdi Qaasim. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Guriya Samo Axmed Abshir Geedi iyo Abu Karax Awale Qadiide, ardayda iskuulka, macallimiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee iskuulka hoyga xamar. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Abuukar Awaale Qadiid. Qadiid adeer waa nin adeerkiina oo qaad soo cunay oo dhibaato ka soo maray oo naftiisa ku weyn gaaray oo balaayo ku habsatay oo mustaqbalkiisii dubin gaaray. Alxamdulillaah, Ilaahay baa iga gargaaray. Maanta waa miyir qabaa, qaadkii waa iska daayay, 10 sano in ka badan qaad ma cunin. Alxamdulillaah, waxaana halkan kuugu imid wiilashaan weliba fariintana ku socotaa. Waxaan halkan kuugu imid ma aha macnaheedu inaad qaad cuntaan, maasha allah, wajiyo qurqurux badan. Halkan waxaan kuugu imid inaan ku dhaho adeerow, ha samaynin qaladaadkii aniga iyo kumanaan odayaaloo Soomaaliyeed ay sameeyeen oo ah inay daroogadaas cunaan, laasimaan, qoysaskooda ku dumaan, mustaqbalkooda mugdi ku galo, shaqo la'aan ku dhacdo, asaagood ka haraan. Ha samaynina. Dugsiga kan hoyga xamar waxaa lagu yahay duulaan, iskuulkan duulaan baa lagu yahay. Rag ganacsataa oo lacag haysta oo isku dayay inay laaluush isticmaalaan oo isku dayay inay musuqmaasuq isticmaalaan ayaa raba meeshan real estate iyo meelo waaweyn oo qaadka lagu gado iyo meelo waaweyn oo xalwada lagu gado inay ka soo saaraan oo ay halkan ka dhigaan. Ardadaas qiimaha badan oo ay sanad walba ka baxdo 700 oo arday in bannaankaas loo saaro. Intaa kadib gudoomiyaha xarunta horumarinta qoyska Guriya Samo Axmed Abshir Geedi ayaa ugu baaqay ganacsatada rabta in goobaha waxbarashada ay u beddesho real estate looga baahan yahay in ay dhistaan boosaska bannaan ee ku yaala magaalada. Magaalada Muqdishona saan ognahay waxaa ku badan dhul badan ayaa jira oo qashin qub iyo laga dhigay oo markii roobku ku da'o qashinkaasi dadka caafimaad darro u keenayo. Marka waxaan leenahay ganacsateena dhulkaas magaalada Muqdisho ku yaala ee aadka u faraha badan ee qashin qubka ah, kaasaa u baahan in la dayactiro, kaasaa u baahan in la qurxiyo, kaasaa u baahan ummadda in loo hagaajiyo. Haddii aad ganacsi iyo wax kale ka samaysanaysaan, waxaan codsanaynaa dhulkaasina aadaan. Gudoomiyaha iskuulaadka hoyga xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka isaga oo kula dardaarmay ardayda in ay ku dadaalaan waxbarashada. Sida ay odayaashii iigu horreeyey baryaashii iigu horreeyey ay sheegeen, Abuukar iyo Axmed runtii waa dad maalin walba u taagan horumarka bulshada. Bulshada maxaa ka mid a waxyaabaha u muhiimsan? Waxaa ka mid a waxyaabaha xunxun, sida ay xadiidku ahaa, man ra'a munkum munkaran falyughayyir biyadihi faman lam yastatic fabilisaanihi faman lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liimaan. Macnaha marka maadaama qaadka iyo waxyaabaha darooyinka ay yihiin wax bulshada baabi'inaya, caafimaadkooda baabi'inaya, structureka social structureka oo ah qoyska baabi'inaya, meeqa qoys aad ogtihiin oo ku kala tegay qaad dartiis? Qaadkii oo lagu cunayo biilka yaroo ilmaha lagu cunayo, waalidiinta ay isku khilaafeen, lagu dagaalay, lagu kala tegay, meeqaa rajo noqotay, meeqaasa noqotay agoon noqotay qaad dartiis? Way badan yihiin, runtii aad bay badan yihiin. Soomaaliyana waxay noqotaba suuq qaadka adduunyada meesha ugu badanan oo laga isticmaalay noqotay. Arrinkaasi waxaan u baahannahay idinku maadaama aatiin aabbayaashii berito iyo hoyooyinkii berito, maadaama aatiin waxa weyaan waa laydinka waynayaa, waana laydin sheegayaa. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.